ugu horreyn dhammaantiin ba aad baan idiin salaamay. Insha Allah muuqaalkan waxaan idinla wadaagi doonaa qaabka loo sameeyo photo retouching-ka ama dayactirka sawirada. Markuu Photoshop inoo soo kaco waxaan ku dhufan doonaa qaybta ay ku baran tahay Open ama Ctrl+O ayaa ku dhufan kartaa. Marka waxaan soo gashan doonaa sawirka. Sawirkaasi waxa weeye markiisa hore waa originalkiisii. Marka waxaan ku samayn doonaa wayna qurxin doonaa dayactirna way ku samayn doonaa. Okay. ugu horreyn si aynu u qurxino ama retouch lagu sameyno waxaan sameynaynaa layerkan ayaynu soo koobi karaysanayna laba nidaam lagu soo koobi karaysan karnaa inaan kan intaan qabto aan soo jiido oon halkaa caddageeyo sidoo kalena waxaan u koobi garan karaa Ctrl+J waan ku dhufayn haddana qaybta layeriska halkan kugu qoran aan kaaga soo muuqana Windows ba tegaysa dadana layeriska ayaa tigta aad soo saaraysa. Okay, inta markaan ka nimaadno qaybtan koobiga inoo samaysantay waxaan siinayn doonaa object ayaan ka dhigi doonaa. Right click ayaan leeyahay markaan convert it to smart object ayaad ku dhufanaysaa. Qaybta markaad ku dhufatid waxaad ka dooran doontaa halkan ay normal ku qoran tahay. Rowgaas aad soo furi. Rowga markaad soo furto waxaad ka sii dooran doontaa qaybta preferred light ay ku qoran tahay. Wayay sidan buu midabkiisu bedelayaa. Inta markaan ka nimaadno waxaan ku dhufan doonaa Ctrl+. Wayay Ctrl+A ayaad ku dhufanaysaa. Ctrl+A markaad ku dhufatid wuxuu isku bedelayaa sawirkii noocaas isku bedelayaa. Qaybta markii isku bedelo waxaan ku dhufan doonaa filter dadana waxaad dooran doontaa qaybta ugu hooseysa. Qaybta ugu hooseysa markaad tagtid waxaad ka sii dooran doontaa high pass ayaad soo dooran doontaa. Marka sawirkii passka haddana soo durkiyo saas u noqonayaa. Originalkiisina waa kan haddaan ku yar daro saas isku bedelaya. Marka waxaan ka dhigi doonaa 3 pura waa ka dhigaa 3.0 ayaan leeyahay 3.0 markaan siiyo waxaan ku dhufanayaa okay ayaan siinaya marka blurka iyo humaagaas ayuu geliyay sawirkii. Okay, qaybta markaan ka nimaadno haddana mar labaad waxaan tegayaa menu-gii filter baan ku dhufanayaa ka sii dooran doonaa blur dadana waxaan ku dooran doonaa Gaussian blur ayaan sita sii saaran doonaa. Halkaana waxaan hooseeyaa 1.5 ayaad hooseysaa dadana waxaad siinaysaa okay ayaad siinaysaa. Way labada qaybood markaan soo soo sameynay waxaan ka dhigi doonaa marka layerkii waxaan u bedeli doonaa maski qaybtan halkan hoose ugu taala ayaan maskigaas ku dhufanayaa. Maskigaas wuxuu igu soo darayaa layerka cusub. Layerka cusub markii igu soo darana waxaan ku dhufanayaa Ctrl+I ayaan labaad ku dhalanaya. Sawirku ku noqonaya originalkii uu ku noqonaya sida awgeed hadda waxa inoo diyaarsan qaybihii aynu soo sheegnay oo blurka ahaa. Waxaan rabnaa inta nabarada iyo qaybaha inuu blurkii gelino ama skinka intiisa kalena indhaha iyo inaynan gelin inta laakiin gelino skinka. Wayay waxaan soo tagi doonaa marka toolbox-kii waxaan soo furan doonaa qaybta brush tool ayaad ku tigta saari doontaa waliba qaybteeda ugu horeysa. Qaybta tigta markaad saartid wayay qaybahan sidan baan markaa saasa markaa uga tirtirayaa. nabaradii saas oo tirtirmayaan haddaa ila aragtaa. Wayay qaybta markaa marayna waa soo yaraanaya oo brace oo back ah ayaan ku dhufanaya. Haddaan rabo inaan soo weynaysiisana brace oo waxa weeyaan front ayaad ka soo weynaysiinaysaa. Okay, saasaan ugu dhamaystirayaa ilaa iyo intay nabaradaasi ay ka qarsoomayaan. Wayay okay haddana nabaradii waa qarsoomeen. Inta markaan ka imaado qaybahan oo dhan waxaan isugu ka dhigan doonaa hal layer. Marka waxaan isku qaban doonaa Ctrl+Alt+Shift iyo +E dadana wuxuu ii sameyn doonaa layerka cusub ayuu ii sameeyay. Layerka cusub markuu ii sameeyay waxaan ku dhufan doonaa halkan ay ku qoran tahay filter dadana waxaan ka sii dooran doonaa camera roll filter ayaad ku sii doontaa oo tigta saari doontaa. Wayay qaybtani sidaasay kugu soo baxaysaa marka hore dadana qaybta basic baad ka soo xiraysaa rowgaas aad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid rowga qaybtan u baahannahay waa detailkaas aad rowga ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid hoos baad u soconaysaa color nose reduction ayaad waxaad ka dhigi doontaa ilaa iyo 40 baan deyna doonaa
marka waxaa noqon doonaa sawirkii skinkiisu mid fixed ah. Sidoo kale waxaan noise reduction-kana waxaan ka dhigi doonaa kan sarena ilaa iyo 50 baan u dayn doonaa. Sawirkii muuqiisu wuxuu noqday saas u ekaaday. Haddaba waa ku apply garanaya okay baad ku dhufanaysaa. Sida awgeed sawirka ayaa lagu dabaqay. Marka sawirkii qaabkaasuu u muuqday. Markiisii horena wayna arkayna siduu ahaa. Okay, inta marka laga yimaado qaybtaas saasaa marka loo dayatiraa oo saasaa nabarada iyo finanka looga biiyaa. Inta marka ka nimaadno file labaad ayaan soo furan doonaa. File baan tegi doonaa. Waxaan ka dooran doonaa open. Sidoo kale waxaan rabnaa inaynu kana midabka saxda ah ilkaha aynu soo siino markaa hadda midabkaas ay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan iyagana waxa weeyaan in haddaan ka dhigno ugu horeyn markuu saa faylku kugu soo galo waxaan tegi doonaa qaybta saddexaad ee afraad ayaan tegi doonaa oo loo yaqaan quick selection tool. waana qaybta dhexda ku taala. Qaybtaas waxay u qaybsantaa waa minus iyo plus iyo minus iyo plus oo isu jirta. Marka hadda waxaan ku dhufanayaa qaybtan plus aan ku dhufanayaa deetana waxa weeyaan saas ayaan tigta u saaran doonaa. Isaga objective u doonanaya wixii isku midaba isaga dooranaya. Saasun baan u dulmarinayaa. Okay, qaybta markaan saa u dulmariyo haddii intaan iga qaado tusaale fudaysan noqoto minus kana tegaya deetana saasaan uga soo jaraya. Haddii qaybtaasina ilig ka mida uu ii select gareysmi waayana waxaan dooranayaa agdii ayaan ku dhufanayaa ama qaybta minus pluska tan saasaan ugu soo darsanan. Marka muhiimaddu waxa weeye waa intii wixii isleba in waxa weeye lagu sameeyo selection. Okay, inta markaan saa u soo selection-ka ayaan soo sameynay ee saa selection-ku nagu dhameystiran yahay. Waxaan tegi doonaa halka ay ku qoran tahay image oo menu-ga. Deetana waxaad kasii dooran doontaa adjustment. Adjustment laayarkana waxaad kasii dooran doonaa qaybta HUE saturation ay ku qoran tahay. Qaybta markaan ku dhufano waxaynu xusi doonaa midabkan ilkaha. Midabkan hadda uu yaalay waa huruud xigeen. Halkan waxaad ka dooranaysaa marka huruudda ayaad ka dooranaysaa. Marka specification ka dhigay intii huruudda ahayd midabkaad siinaysid inaad rogan kartid ama dooran kartid. Waxaan leenahay midabka saturation-kiisa waxaan ka dhigi doonaa xaggan ayaynu soo durkin doonaa oo waynu soo dhimi doonaa haddaan blue noqday. Xaggana light ayaan ku furi doonaa lightness ayaan ka dhigi doonaa oo caddaanka ku kordhin doonaa lightaas ayaynu deyn doonaa. Okay, baan ku dhufan. Okay, markaan ku dhufano control plus D ayaad ku dhufanaysaa. Saasuu markaa ilkihii ay kugu noqdeenahay kuwa caddaana oo saafi ah. Intaan markaan ka nimaadno waxaan ugu dambaysiin doonaa qaybta kale. Waxaan soo furi doonaa qaybtan isha. Qaybtan isha markaan soo furana iyagana selection waa soo dhaweysanaya. Waxaan rabaa isha intay guduudka casaanka inaan midabkii saxda ahaa soo siiyo ama haddaan ka soo dhigo. Sidaa awgeed intaasun baad buuganaysaa oo soo tilmaamsanaysaa. Okay, inta isha inta guraha select garaymayno intaasaynu selection siinayna saasaan ugu filaysiinayna. Okay, minus baan leeyahay halkana tagana saasaan ugu jecel. Okay, tamana ka nimaadno haddana minus kana tegaya taasaan haddana saasaan ugu soo jag. haddana plus baan tegaya inta baan soo dari. Okay, xaasilitaas ayaynu selection ku samaysanaynaa. Deetana adjustment-kii baan tegi doonaa. Layer-kii ayaad soo furan doontaa qaybtii. Waxaa loo yaqaan saturation-ka ayaad ku sii midabkan waxaad ka dhigi hadda waa casaan xigeen. Casaan xigeenna waxaan siinaynaa qaybtanna. Saasaan intaasay ku sareynaa. Okay, baan siinaynaa control plus D saasaan isaga fogeynaa. Ishii waxay noqotay saasay pixel u noqotay. Kaana saasaa loo sameeyaa. Dhammaantood markaa aynu dhamaystirnana waxaad tegi doontaa si aad export ugu samaysay ama u save gareysatid. Waxaad tegi doontaa file deetana waxaad kasii dooran doontaa export deetana export as ayaad leedahay. Export as markaad siisid qaybtan format-ka ama extension-ka aad u baahan tahay ayaad ka ogaanaysaa. PNG ba ama JPEG ba ama GIF ba labada saddexdaba ku yahay ayaad xagga sare aad ka ogaanaysaa. Hadda rabo JPEG tigta isaga saaraysaa deetana export ayaad leedahay. File name-kii ayaad magaciisa sheegaysaa ama magacaada la baxaysaa deetana save waad ku dhufanaysaa. Saasuu markaa uu kugu save garanaya.
marka idinku intaas soo sameeya. Assalaamu calaykum.